kulankan oo isku yimaadeen wax garadka nabadoonnada odayaasha dhaqanka dhalinyarada culimada diinka iyo haweenka beesha shanaad ayaa waxa lagu taageeray ka shaqeynta nabada xasiloonida iyo joojinta shaqooyinkii saacadihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho dhamaan qaybihii kala duwanaa ee kulanka ka soo qayb galay ayaa ku baaqay in si degdeg ah lagu xaliyo khilaafka sababay in Muqdisho muddo dheer kadib ay marti geliso dhawaaq rasaas gogol xaar u noqon kara colaad iyo dagaal mar kale dalka uu lagu hala galo Umar Sharif Jeeg oo mar soo noqday gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa ugu horeyntii ka warbixiyay ujeedka kulankan ay beesha isku timid waxay rabaan inay beesha shanaad ugu baaqaan labada dhinacba in laga shaqeeyo xasiloonida dalka in loo turo shacabka in loo naxo waddanka sababtoo ah haddii dadka dhamaadaan yaa xukumeysa cid ay xukumeysid ma jirto waxaa la rabaa marka tanazul iyo in laga shaqeeyo sida bulshada loo badbaadin lahaa ee aanan waxba loo burburin waxa tusaale idinkaga ah dagaalkii sokeeye ama dagaalkii dalkan ka dhacay ma faa'iido aan helnay mise khasaaro waxaan helnay wax la yiraahdo khasaaro sababtoo ah dalaa burburay dadaa dhamaaday dadaa haddirtan nus milyoon oo Soomaaliya qabriga ku jirto dhinaca kale qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa cod dheer ku dalbaday in la joojiyo dagaalka lana taageero xasiloonida iyo nabadgelyada degdeg ahaan ka soo jeedino una jeedino dowladda Soomaaliyeed iyo dadka ka soo horjeeda damaca siyaasadeed leh dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa in nabadda loo dhaga nugulaado dadaa diyaar u ah in ay xamar ku soo celiyaan dagaal ilaahay kama aqbala insha Allah waxaan ilaahay ka rajaynayaa dalkeenii iyo dadkeenii in ilaah amaan buuxda na siiyo annaga markasta waxaan garab siinaynaa cid kasto samaha Soomaaliyeed garab siinaysa cid kasto Soomaaliya hormarkeeda u ehel ah in aan u rabno magaalada Muqdisho kaliya ma aha waddanka dhan inaan u qab aan u rabno nabad iyo deganaan marka waxaan leeyahay waddanka wuxuu u baahan yahay nabad bulshadan beesha shanaad oo aan ku matalno dowladnimada waxaan rabnaa in aan lagu oorkacsanin hortoodana aan dagaal lagu horkacsanin ugu dambeyntii basma Caamir Jakeeti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo kulanka soo gabagabeysay ayaa xustay muhiimadda ay leedahay in mar waliba laga wada shaqeeyo sidii amniga uu u wanaagsanaan lahaa ka bini'aadanka waxa kaliya uu ku noolan karee tahay nabad annaga haddaan nahay beesha shanaad waxaan dareemi karnaa nabadda faa'iidada ay leedahay nabaddaradan faa'iidada ay leedahay qasaarada ay leedahay uma dul qaadan karno in caasimadii muraayada dalka lagu dhex dagaalamo mana ogolaan doono Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.